Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyay oo ku faafsan 56 wadan. Nails Furniture Design, alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareeso, ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London. Samaystiisana uu yahay mid aad idin cajab gelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 150 ah iyo 5 sano deyn aan raba lahayn. Keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Ku soo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da, 273 4th Street Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nails Furniture Design, nolol raaxa leh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawad yal meel waliba anaga daawanaysaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shirkadda guryaha ee Turkishka laga leeyahay ee lagu magacaabo Nils Furniture oo ah shirkad guryaha alaabaha kala duwan ama qalabka kala duwan aad ka heli kartaan oo ku saabsan ama xarunteedu weyn ku taalla magaalada tan ee London Soomaalida badan ee macaamiil ay ka tahay iyo waliba qoomiyadaha kale ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale Nils waxaa maanta wakiil ku ah ama caawa barnaamijka marti ku ah oo wakiil la ka socota oo ana gabar Soomaaliyeed inta badanna alaba barnaamijka igala qayb qaadata iyaduna sidoo kale marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijka gaarka ah oo ku saabsan Nils. Marka xigta bal marka hore waxaan uga warantaa Nils iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabtaan. Waa mahadsantahay horta walaalkay. Marka hore adiga Universal TV soo dhaweynta nagu soo dhaweyseen mar kale maxaa dhahaane inaan ka hadalno Nils Furniture Design. Nils Furniture Design wuxuu sameeyaa alaabta guryaha nooc walbay tahay, kuwii ilmaha yaryara, jiifufkii dadka waaweyna, qadooyinkii, fadhiyaashii, waxyaabahoo dhan, macala roogii. Soo guri hadaa guri cusub kansar lagu siiyo kale, haddii aad maxaal dhahaan gurigaaga rabtid inaa hal mar wada sharaxatid oo kale, waxaa waaye gees ilaa gees waa naga sharaxan kartaa adigoo mataqaana meel kale u baahan inaad tagtid. Nils Furniture Design marka waxay sameysaa markasta bil walbaba ofaro cusub iyo waxyaabo badan handhowdii mataqaana aan si fiican usii gudbi kari doono. Waxaynu ku takhasustay sidaan markasta sheega alaabta quality-ga leh oo tayada sare leh, wax badan gurigaaga inaa taalo aad u baahatid ee ku takhasustay. Marka insha allah waa si wada gelina. Aad iyo aad. Waxaa jira Maryam, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo inta badan markii la tago guryaha dukaamada Turkishka gaar ahaan Nils oo kale, Soomaalida haddaan ahna waxaa jecelnaha qof afkeena iyo luqadeena ku hadlayo marka arga qofka ku dhiirigelinaa ama qalbigiisa u dhismaayo oo su-aal hadduu weydinaa balaanka umaraayo wuxuu ku qasbi inuu dukaan kusoo laabto maadaama gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo afka ku hadlayso midabka soo jiidinaya. Marka dukaanka la imaado oo kale sidee kusoo dhaweysaa macaamiish horta meesha anaka u joogno saa sheegto kale Soomaalida anaka u joogno waxaana u dhiirigelinaa because Soomaalidu waa is-aaminaynaa dadka kale oo kale hadda adee Turkida oo kale wax isdhahayaan ama wax qalad kuu sheegaan amaysan si saxa wax kaaga gadin ama wax ku dul saartaan, laakiin anaka meesha waa naqaanaa systemka oo dhan maxaa lahaane wixii qaladka oo kale dadkeena waa ka ilaalinaynaa waa u danqanaynaa. Taas waaye mataqaanaa u jecel yihiin mataqaanaa inay arkaan gabdho Soomaaliyeed. Markay imaadaan of course maamooyinka waxaa waaye si fiicana usoo dhaweynaa wax alaali waxay u baahdaan haddee mataqaanaa haddana waan kala hadalnaa dadkan oo anaka dhexdhexaad u ah waa manajaradii iyo markaa dhowdii u baahdaan inay qiimo dhimis loo sameeyo ama alaabtii lagala hadlo iyo waxaa dhan meesha anaka u joogno oo aan dhexdhexaad u noqono. Marka shaah iyo cabitaan kala duwan ma jiraan? Dukaanka iska fariiso taas maba laga hadlo, waa qofkii gurigiisa joogo kale shaah marka ay soo galaan baaba loo fadhiisiyaa dhaa horta intaad wax u fiirin ba shaah iyo qaxwada cab oo meel foga ka imaatay qabowga waddankan waa taqaanaa halka jawiga guud ka waran meesha qabow ama kulul dadka markay imaada ma usuxiisayaan Nils waxaa lagu suxiis waay horta alaab dadka waxay naftu waxay jeceshahay meel qurxoon mu tahay dukaanka markay arkaan dadka alaabta qurxooneed iyone way iska dhex joogayaan muddada waxay la joogaan maybe 5-6 hours maalintii subaxiisa igu soo galaan sometimes ilaa aan baxayo ila joogaana aan mataqaan intaas alaabtana ka hadleyno meeshana waa la iska jeclaanayaa oo mabal rabo in laga dhaqaaqo maaho. Marka xaruntiina ugu weyn marka laga reebo Edmonton ee ku taalo xarumo kale maa London ku leedihiin gudaha UK-da waa midka keliya ku yaalo kana wuu cusub yahay dukaanka oo wax badan wuu furan waa adiga November ilaa hadda furinkana adigaabana la joogay buu so wax badan ma furna laakiin sidaan sheegay 56 wadan ka furan yahay adduunka waa caalamka maxaa lahaa ma ahan inuu dukaan cusub yahay buu wax badan wuxuu jiray 50 xoogaha sano waa la soo bartay alaabtiisa waa la soo tijaabiyey half qarni
Well, of course. Mm. And horan waxa loo dhahay like business yasha badanaane shan sano gudahiis ay ku duman. Ha. So hadduu shan sano ka badan maxaa la u joogay waa wax mataqaana dadka ay ka heleen oo alaab fiican gadaan. Absolutely. Muuho. Marka waxaa jira in inoo soo socdaan go'dhow daawadaashana oo balan qaadayna in oo fara badan iyo waliba alaabo kala duban oo ay ku soo kordhisay dukaanka Nilis. Bal inta u gudbin xayeysiiska hore soo socda si daawadaasha ay ugu nastaan ee fikir wanaagsan ay ka helaan waxyaabaha caawada soo bandhigi doonto hal iyo laba u sharax waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay waa Nilis waa qatar ay ku tahay sanadka Nilis every bill waxay sameysaa maxaa la dhahaane new promotion mise alaab cusub oo markaas eeto lagu sameeyay qiimo dhimis ama three gifts yaa la bixinayo you know bill walba wax cusub aa jiro dukaamaha kale saasi uga duwan tahay marka hore dukaamaha kale maybe waxaa jiro six months oo kale hal wax ofereyna sameynayaan laakiin maybe adiga inaadan u baahnayn waxaa seeta sameynaa soo kan bishaas seeta sameynaya kasoo gaar next monthna wax kale cusub aa jiro hadda kasoo gaar weyso markuu soo noqdo kale waa inaad fikirtaa one year kadib marka janis waa inaad ka faa'iidaysataa ha laakiin because hadduu midkaas ku qancinin bisha kalaa suganaysaa waxa waaye mid kaleo maybe ku qanciya soo baxayo hadda bishan waxaan sameynaynaa saddex offer oo mataqaana si fiican usii gelgeli doona hadhowdi 50% sale free coffee table laba nooc coffee table hadhow tusin doono oo aan hadda mataqaana xataa xayisiinka aan si fiican ugu sii video loogu sii tusiyo iyo joodari haddii ilmaha sorry haddii ilmaha jiif aad u qaadid oo kale joodari inaad ku helaysid bilaash joodarigaasna oo ilmaha loogu talagalaybo maxaa la dhahaane waa haddeesan waa kasa TV-ga deeka arkayaan daawadayaasha waa coffee table-yaasha iyo 50% sale-ka bahalka kan free-ga ah yacni oo bilaash ah waxaa laga wadaa waxaa waaye coffee table okay wuxuuna noqonaa laptop table uu noqonaa okay coffee table haddaad gadad maxaa helay marka waa haddii aad gadatid kuraas haddaad gadato oo waxaa helay coffee table haddaad gadatid 3-2-1 isku xiran ama corner labadaa midkaa gadatid waxaa ka helay coffee table-kan ama mid kaleo haddana isagana qada noqonaayo coffee table-ka yacni size walba maa helay oo waa labadaa nooc loo qorsheeyay labadaa nooca loo qorsheeyey midka hore wuxuu ahaa mid noqonaayo laptop table oo markii aad gurigaaga tagtid oo kale ma ku foorarsan kartid maanta dhan maxaa la dhahaa haddaa laptop haysatid oo kale shaqada oo usoo qaadmaayo wuu kuusoo qaadmaaya haddii xataa marti dad ku imaato aan laptop iyo waxa aadan u baahnayn martidaada shaahoodii waxaada usoo dhaweysan kartaayo agtooda usoo dhigi kartaa marka qiimo dhimista waaba conton percent 50% waxa waaye dining table-kaas waa setka oo dhan qofki qaadanaya miiskii ha haddana waxa waaye waqtigii ramadaanka soo dhowbu kan oo kale dadka aada ugu fiican yahay oo mataqaana meel ay ku qaday in afuraan oo kale u baahan yihiin suxuurta tahaa in lagu sugaa laga yaabaa suxuurta badanaa adigo hurdaysanaya mataqaana la cuna laakiin muhiimka waxa waaye dadka dhan ay sugaan waa afurkii waqtigii afurkii dadka sugaan markay miis qurxoon oo adigana kuu weynaanayo kuu yaraanayo spaceka kuu safe garaynayo haddana coffee table-kan free wuxuu ku fiican yahay qaduu noqonaa laba kalarna wuu ku imaadaa okay yacni qaduu noqonaa marka waxaa ka wadaa waaweynaa waa hadda firi ilaa todoba qof sideed qof waa fariisan waa fariisan kartaa hadda miiskaana ta dhexda kuu yaalo kale waaye dadkii kuu imaada martidoo kale waxaad ufariisina waxaa ukeenaysaa qaxwadii iyo wixii ishaahi hadhowda qadaa rabtaa inaa ukeentid ayagoo meeshooda ka kaceena ufudeynaysaa weyneynaysa nooc waliba isticmaalaya yani walba ubaahanta marka badanaa wuxuu ku yiri hadda dadka aan space ka haysanno kale u fiican yahay soo inta fadhi dhigatid intana qada aad dhigan karin waxa waaye waa ubaahan tahay halkii kursi oo loo fududeeyey in quraacdii iyo waxyaabaha kala duwan ay u isticmaalaan islamarkiina aa u kala fidiso qadadii waqtiga isticmaasho mid kale aad keenin oo remove garan ama spacekaagaku weynaad sanaado mataqaana aadan u baahnayn meel kale inaadhaddana waxaad waaye free aa ku helaysaa kuwaas waa midkaas aba free ku helay kaas iyo kan kale midkaa rabtaa waa haddii aad gadato waa haddii aad gadato kuraas kuraasta waxaa kamid ah hadda kuraasta adiga ku firido oo halkan oo aada u wanaagsan oo aniga aa heli karin oo adiga leh gaar ay ku yihiin maadaama aa ka socoto shirkadda kuraastan oo kale qofka gato muxuu hela waa kaasa coffee table-kaas waa bishaan laakiin hadduu nagu soo gaaro bishaan gudaheeda marka may waaye waa may ilaa iyo dhamaadkeeda hawaxaa loo sii diyaarinaa mu hoosaa kuu sheegay ramadaankii aad iyo aad aad iyo aad oo maadsan tahay daawadayaal halkaa weli nagala socotaan waa tv-ga universal xaruntiisa magaalada london barnaamijkana caawa waxaa marti nooga ah sida daawad insaan maryama oo ah gabar soomaaliyeed oo ka socota muwakiilka ah
shirkadda guryaha turkishka ee ku taalla magaalada London ee lagu magacaabo Nils Furniture oo halkaasi si wanaagsan idinku soo dhaweyn doonto qaxwo wanaagsan ka heli doontaan. Xitaa waxay sheegtay in Afurka oo inkastoo su'aalo badan ay ku weydiin doono arrimahaas ku saabsan qaabka Afurka u sameyn doona, laakiin iyaduna ay ballan qaaday qaxwo badan inay sameyn doonto maadaama halkaasi ku booqataan. Qadar yar xayaysiisa kadib ayaa isku soo laaban doonaa hawada, balse waxaa naga daawadayaasha u sheegaynaa in telefoonada shaashada ku qoran nagala soo xiriiri kartaan si Maryam weydiisaan su'aalaha ku saabsan iyo weliba ofarada iyo qiimo dhimista badan su'aalaha ku saabsan aa weydi doontaan. Balse qadar yar xayaysiisa ku soo dhawaada marka hore. Nils Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 wadan. Nils Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareeso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London. Samaystiisana uu yahay mid aad idin cajab gelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 150 ah iyo 5 sano dayn aan raba lahayn. Keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Ku soo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da 273 4th Street Edmonton ayaa la idinkaga furay. Nils Furniture Design, nolol raaxa leh. aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal meel waliba naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Nils Furniture oo hawada ku gudu jirno. waxaana sida barnaamijka ku sheegay marti noogu ah Maryam oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyaduna barnaamijka alaabana igala qayb qaadata. Maryam, waxaa jira dukaan waliba oo leeyahay yacni waxyaaba gooni ah lagu garto oo dukaankaasi la dhihi karo dukaankan alleleh waa inaa ugu tagnaa joodariyada oo kale, waa inaa ugu tagnaa kuraasta oo kale, armaajooyinka oo kale. Nils, waxyaaba lagu soo kaga kari ma jiro? Nils, dan kasta horta way ku qatarsan tahay haday noqoto shiqul kulli xagga furniture kale furniture dhinac walba way ku fiican tahay, laakiin qofkii rabo alaab quality leh nooc walbay ahaato waa Nils meeshay ka helayaan. Haddana designo cusubaa soo bilowday sidaa ujeedada oo kale. Designadaaneto waxaa loogu talagalay hadda waa new design, functionality-goodu waa new, ma ahan sidii hore oo kale, wax walba waa ahaa. Haddana way adag yihiin alaabta, markii aad u imaatid oo kale waad arki kartaa. Hadda kan soo baxay only wuxuu soo baxsan yahay maybe 3 weeks. Inta qof ay gadatana waa yaabaysaa. Waa kuraastan oo blue ama hadda any color ku heli kartaa, any color rabtid. Marka wuxuu leeyahay lugaha meel la saarto kala saar meel waa sariir soo baxayso. Oo sariir waa sariir soo baxayso mida labada qof ku fadhiyaanne oo jidda waa storage. Ya midka armchair kan waa caadi, asiga storage uu leeyahay, marna sariir ka dhiganay, marna alaabta kala duwan, midna waa storage, midna waa sariir. Si fiican waxa waaye 3 seater ka midka saddexda qof ku seex fadhiisato waa ila ilaa qof kugu seexan karto. Maxaa lahaa kan kalena waa sofa set. Sariirna waa ka dhigan kartaa hadda loo baahdo, sariirna waa ka dhigan kartaa. Designada kaloo ayagana aan ku maxaa la soo baxay oo cusub waa kuwan hadda TV-ga aad ka fiirsanaysid, waana alwaax waxaa laga sameeyey. Ma ahan mataqaanaa alwaax laba nooc u kala baxaan, waa mid mataqaanaa lasoo sameeyey ama la isku soo dardaray, mid original ah kaas waa dhaqso u joobi karaa, wax badan ku haynayo. Midka kalena waa midka originalka isheystay. Maxaa lahaa anaga waxaan ku takhasusnay waa woodkaas saxda ah. Midda kalena alaabaha ilmaha nooc walba yihiin, turkida kale ku waysan sameynen alaabaha caruurta waa isku soo laaban doonaa. Balse qadka ugu horeeya marka hore, aad asalaamu calaykum. Ha kusoo dhawo barnaamijka, magaca meesha ka hadlayso? Magaca meesha kasoo hadlayso barnaamijka kusoo dhawo? Ha waa ku maqlaa barnaamijka, magaca meesha kasoo hadlayso? Odoraalia. London ka hadlayaa. Si fiican. Waa ku dhawaa London aan ka hadlayaa. Haye, magacaani? TV-ga ma iska gaabi kartaa odoraalia? TV-ga si iskula socono waqtigan aan ku dhowrno. Safiya, ku soo dhawo barnaamijka, waa la socotaa filan? Halo? Halo? Ha, barnaamijka waa la socotaa malena, Safiya? Si fiican, si fiican. Haye, gudagal. Salaamaya adigii Maryam. Si fiican, waa ku soo dhawaynaynaa. Maryam, habeenka ugu horeysa ma aha malena aad soo hadasho? Maya, maasha Allah, hore iskula hadalnay. Haye, su'aal? su'aasha maasha Allah, tabaarakallah. Sariiraha waxaan rabay
caruurta iyo qadooyinka maasha allah meel qaadagada ayaa mala sheegi karaa. Maryam, waa ku maqlaysaay qiimaha waxay ku xiran tahay markasta sidaa sheegnaba midkuu yahay way badan yihiin, noocyo badanaan haynaa. Adiga siraha ilmaha waxaa haynaa kuwii ilmihii yaryaraa, babyyaashii markaas dhashay, kuwii ilmihii waaweynaa, nooc walba waan haynaa. Da kala duwan waa caruurta, waa kala duwan yihiin da'da, haddana stylka, designka, qaar wood waaye, qaar leather waaye, qaar isku jir waaye. Marka midkaa dooratid ay ku xiran tahay qiimahooda. Wood dining table-ka qadadana waa sidoo kale way kala qaalisan yihiin badan, noocay wala ba arabta. Safiya, qad ma ku jirtaa? Wax ofar ma jira hadda. Ofarka hadda Maryam waa sheegi doontaa haddana in badan waa noo sheegtay. Marka ofarada kala duwan ayada waxaa ku xiran tahay. London waa degantaa soma? Taleefankeedna kan hadda shaashada ku qoran haddaa qorat waa sii fiicnaan lahayd. Haddii London Edmonton ugu tegi lahaydna ofaro badanaa jira oo yani hadda telefishinka toos loogu sheegi karin oo qofka markau noo imaada si fiican usoo dhaweynayn. Su-aal kale? ilaa ofarka goor ma ku egyahay leedahay Maryam? Ofarka bishaan socdo, bishaan ku egyahay. Of course ramadaankan ofaro kale cusub aan soo bilaabayna, laakiin qaday u baahan tahay muxuu qaday iyo sariir ilmaha. Hadda bishaaneta waxaa socdo qada bishaan may bishaaneta qada 50% laga dhigay iyo maxaa dhahaa ilmaha jiifka hadday qaato jiifka ilmaha inay joodari free ku helayso. So meesha joodari marka bilooyinka kale maybe gadi laheyd bishaan free lagu siinaa joodari. Yani hadday qado oo 50% ama 50% ay gadato joodari waxay helaya free ah. Hal qado waxaa jira hadda 50% laga dhigay, normally qaali ahaa laakiin half price laga dhigay bishaan. Bishaan darteed ilmahane xaggooda hadday jiifka ilmaha qaato joodari free ay helaysaa. Maryam waa kaarar cafila. Okay, okay, si fiican u fahanti. Adaa umaasan tahay, adaa umaasan tahay Maryam. Safiya, sorry. Qadka kala xiga, haddoo jir, asalaamu calaykum. Hello. Adaa umaasan tahay. Qadkaas dib isku soo laaban doonaa. Waxaa jiray kuraasta ayaa noo waday mid waxaa jira oo qofkii storage-na ka dhiganaya ama hal wax oo gashto yani alaabaha kale uu baahan yahay, marna sariir naqanayo, marna dee lugahi uu ku fidsanayo sida kuraas camal. Of course, marna relaxa ka dhiganaysaa TV ga markaa fiirsanaysid, aadan rabin inaa maantadan waxaa kusoo diyaarsanaya meeshaada cabitaankaaga iyo marna waxaad ka dhiganaysaa sariir aad ku seexatid. Si fiican. Hadda ramadaanka oo kale waad ogtahay dad badanaa isku imaado isla joogjoogo. Si fiican. So maxaa dhahaan waxay sameeyaan meeshii aad ku seexin lahayd ayaad u diyaarinaysaa. Qofkii hadda wax una marar adagtaskar inuu aada ama dabaqa kahore ama maxaanils oo fududeyn hawshaas fududeynaysaa meesha ku afurta ugu jirto. Haddana alaabo badan way taalaa, stoge taalaa. Si fiican. Suuq u dhaqsiya badan in loo geeyo qof dadka waan u fududeynay taasna. Si fiican, aad iyo aad dibba isku soo laaban doonaa. Qad kale xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Halo, asalaamu calaykum. Haa, walaal kusoo dhawo barnaamijka. Magaca meesha ka soo hadlayso? Walaal waxa ka soo hadlaya keeh, waxaan rabaa alaabaha waxaan rabaa marka Maryam la barkeeyo qaaska. Nambarka qaaska shaashada ayaa ka qoran kartaa insha allah. Britain hadda maadaama waqti dambe ay ku tahay toos ula soo xiriir, wax waliba ku saabsan si fiican ayaa lagu sheegi doonaa adoo raali ah maadaama Kenya aad joogto. Aad buu umaadsan yahay daawadahaasi Kenya naga soo wacwa, u mahadcelinaya waqtigiisa. Qadka kale xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waxaa rajeynaya inaan dib isku soo laaban doono maadaama isaguna hawada oo ka baxay. Halo, asalaamu calaykum. Hello. Okay, qadkaasna waa isku soo laaban doonaa. Inta u gudbin Kenya oo kale tusaalahaan ama wadamada ka baxsan Ingiriiska oo idinka haddii wax agaarsiiseen, inkastoo dadka Soomaalida ay ku nooleen kaliya UK, meel kale ay ku nool yihiin, balse kuraasta hadda aa waday oo gabadha hadda Safiya naga soo wacday, qadada ay gadato half price and 50% oo jiro, joodariga free ah, haddii joodariga ay rabin miiska ma lagu bedel karaa ama armaajo miiska oo qadada joodari ma qofka joyce ma leeyahay yani customer-ka ama qofka macaamiisha ma leeyahay asaga wax gooni ah. Hadduu dhaho qofka waxaas kan ma u baahnay wax kalaan u baahanahay, qiimihiisa waa la fiirina. Markaas hadday isku qiimo yihiin wuu helayaa, haddii laakiin xoogaa yar uu ka bato oo kale inta in yar uu ku darayaa waxay noqotobo.
marka oo laga reebo kuraasta iyo sariiraha, ma jiraa armaajooyinka? Tusaalahaan, waxaa jira hadda aragnaa inta badan xayeysiiska nils markii la daawanayo, armaajooyinka hal furmo, kuwa xirmo, armaajooyin noocyo badan haynaa. Waxaa haynaa kuwa oo jijiidka sida sheegayso oo kale, hadda saaran badanaa gudahooda armaajada nooc walbeed haysaas waaye. Waxay haysataa dhinacii aad alaabta ku rasaysan lahayd, dhinacii alaabta soo suran lahayd, maxaa lahaa surwaaladii yaryaraa, waxyaabihii, shaatiyaashii, kabihii, xataa meelaa gashanaysa, dadka waxay jecel yihiin meesha. Of course, marka ma ahan inaad dhahdid qaybtaanet intaa raba, qaybtaanet intaa raba, isku qaldaysa marka alaabtii oo ama extra inaad bixisid sida meelaha qaarkiis oo kale soo laaban doonaa qaybtaasi oo caruurta iyo armaajooyin ku saabsan. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waalaykum salaam. Waalaykum salaam. Ha, waa kaa qaada walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waxaan kasoo hadlayaa walaal Westfield London. Haye, marka waxaan rabaa sariiraha iyo armaajada ay gabadha heyso. Absolutely. Marka without interest me ama waa interest brother. Waa question fiican, su'aal fiican. Maryam ayadaaba hadda noola joogto. Haye Maryam, abowe, magacaaga walaal? Walaal waxaa ladhahaa Taajir. Taajir, haye. Taajir, waxaa filayaa in oo xiiseeyo labahan interest la-aanta, inkastoo anaga muslim aanahay sidaa la socoto, interestna oo qofka muslimka oo jeclayn nils, arrimahaasi maxay ka qabataa? Muslimiin waa moho. Si fiican. Marka waa kasii fikireen 48 month interest free credit ilaa 48 bilood dayn aan ribo lahayn. Taajir, qadka waa ku jiri kartaa adoo raali ah, haddii oo su'aalo kale aad qabtana Maryam waa kaga jawaabi doontahay. Raali noqo. Ha, ilaa 48 bilood dayn aan ribo lahayn ku qaadanaya. Qofkii maxaa finance-ka u baahane oo u fududeyna bilbil inuu tartiib tartiib yar u bixiyo, inta hore u bixinayana waa 100% wax weyn ma ahan, ma lagaaro, ma taqaana wax badan. Haddii xataa qofka 5,000-10,000 qaato, only 10%, 5,000 10%, maxaa 500. Shan boqol waxaa dhiibaysaa ilaa alaabtada lagu keenayo. Haddii alaabta dalab tahay, waxay qaataa maybe 2 ilaa lagu keenayo, yani weeks ama bilooyin ma qaadanayo? Weeks qaata, hadduusan alaabta markaas oolin oo stock delivery ahayn. Hadduu stock delivery yahay, maybe inay 1 week gudis lagu keeno. Hadduu yaalo? Hadduu yaalo. Adiga asbuuc gudis in lagu keeno. Okay, aad iyo aad. Hello, Taajir. Waxaa kaloo ii weydiisaa walaalo, marka haddii alaab badan qaadanayso, sidoo kale sariiro iyo armaajooyin iyo maxaa la dhihi lahaa bahalka TV-ga la saarto, marka discount fiican maa la siinayaa mase waxa waa intaas u kuegyaha bahalka? Aad iyo aad. Hay, inaan ku fasir maaha maya Taajir, meesha waa anagaa ku joogno, maxaa laga ku habeenana noo imoole. Okay, waxaa ku insha allah doore albay waxaa u maleynaya sida red satra markaa bookis qaadatid way ku siinayaan discount fiican, way ku habeenayaan, markaas uu noqotid door bookis aa kasii qaadan kartaa masaasoo kale asaga dukaankiina mase waxa waaye waa dukaan oo wixii aqaatid le lagu xisaabaya. Maya, qofka alaab badan haduu qaato kale si fiican horta waa loola macaamilaa. Maxaa ladhahaa, mataqaanaa, waan isku daynaa inaan discount siino ama gifts la siiyo, ama qofku wuxuu xabi ku noqdo, mataqaanaa, yani asaga wuxuu ka wadaa sida aniga fahmay. Yani waxaa jiro tusaale ahaan dukaamada oo kale ama shirkadaha kala duwan waxay siiyo, ama shirkadaha kala duwan ay leeyihiin Soomaalida, dukaamada oo kale, hadda dukaan oo carbaabay, dukaankaas oo carbaabay oo kale, qofka markii oo imaado oo wax la siiyo, bokis oo kale ama alaab la siiyo, kadib haddii jug ay gaarto ama caruur maadaama aan leenahay ama familka wax ay gaarto, dibaa lagu celiyaa. Marka idanka nils oo kale, markii alaabta la keeno, bilooyin qofka uu haysto ama sanad, dibma lagu celina alaabta qofka, mise waa inuu mid new oo gato ama cusub? Taasoo yani su-aashiisa u fahmay. Waa labo mid haddii anaka fault keena tahay, manufacture fault haday tahay, waa laga caawinayaa. Absolutely. Dhinac walba noqoto, haddii bilaa shuruud, haddii manufacture fault tahay, uu jabo ama wax ku dhacaan anyways, waa laga sameynayaa. Haddii kale accidental tahay, laakiin ayaga qof maxaa dhahaane customer-ka dhinaciisa ugu yahay, waxaan haynaa warranty company aan gelino qofka markuu yahay intuusan maxaa gurigiisa alaabta u tegin kahor 5 years gudihiis, alaabtaas accidental damage koo dhan laga cover garaynayo. Haddii wax uga daataan shaah maradoo kale uu ka bixin waayo, maxaa la, haddii cunug uu imaado ku jeexo ama qalin ugu qoro, waxaasoo dhan waan cover garaynaa. Laakiin waa extended aad adiga
قار ودلبنيسيد هدي لكن عادن قادنين جاستين كيس عادن قادنين تاس عادن دين انشورنس مو باهني ستيل واسو نقنا قفكا وانا لا عاونا يا نو بروبلم اي وحا جرا ان سيده حدا تسالهان او تاجر او كدباجي او كلا انكستو هدا قدك دو كجيرين داوياش كلا قادك او فري هين سؤال كلا دون اي ويديان marka ay maato design oo kale ama samaynta wax marka laga reebo in aso design gareysiin guriyaha ma jira in badan su'aalo badan oo dadka ay weydiyeen inta badan marmar barnaamijka hadda oo kale ama isbuucii sadaf aawade oo kale su'aalo dadka markaa magaalada maraya waxay weydiyaan dukaamada turkishka gaar ahaan nils oo kale marka laga reebo guriyaha injineer ay soo diraan dukaamada oo kale qof furanayo ma design gare kara dukaankiisa asaga soo u imaado oo sida hadda boxka oo kale oo sheegay wiilkan ee taajir qofka inuu dalbado waxaan rabaa in boxka oo kale inta ugu tala galay duruuca inta ugu tala galay laakiin in Nils loo soo diro engineer ma design gare kara mise clear guriga horto Nils markay qof u diray guriga waxa uu sameeyay alaabtooda in guriga seeto sida ugu soo baxayso aan sameeyno laakiin waa soo laaban doonaa tan designka inkastoo ay qad telefoonka ay buuxan. Halo, salaam aleekum. Halo. Halo. Waxa filayaa in telefoonka ay soo socon doonaa. Haa, walaal ku soo dhaw barnaamijka. Halo. Halo. Haa, walaal mi qashaa? Haa, aan ku maqlaa. Haye, magaca ay meesha ka soo hadlayso? Magaci waxa la hayle walaal. Ku soo dhaw barnaamijka ee London miyamse? Meel kale. Sweden, Sweden. Sweden, haye Bramishka su'aal ama talo oo Maryam ku saabsan Nils. Waa su'aal waxaan weydiiray hadda alaabaan u baahanahay meesha aan ka arko kale soo jiifo kale soo markii Sweden malkiyeen kara maleedeen delivery. Aad iyo aad waa su'aal fiican waa ma santahay su'aal kale haddii jirto qad kale ugu bilaabo. Waa intaas ii weydiiyay in ii keen kara alaabta. Waa ma santahay hadda ku weydiina insha Allah qad kale xiga salaam aleekum. Halo. Halo wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haa walaal ku soo dhaw Bramishka magaca meesha ka soo dhis. Hassan Jarmalka. Jarmalka ku soo dhaw barnaamijka su'aal hadii barnaamijka ala socoto. Maray. Hawlan waa la socday sidaan daawanay waxaad sheegteen in content iyo dhowr dowladood uu ku yeelan marka Jarmalka ma ku taali laamum ku leedahay. Waa su'aal fiican aydan okay waxa isku dhawiin su'aasha Ahmed Sweden ayuu su'aal kale hadda jirto si oo dadka fursado badan aw siiyo kadibna toos laga jawaabo insha Allah door haleyo. Igu su'aal maasir wadaa. يعني سؤال شاد ولا جواب ما دام قادتك ابو حديث سؤالك لا اجرته هل مريم مريم اسرع سينسي وفوت بلشده هل مريم اجو جوابته ما دام وقتك عرير او يعني سؤالك لا اجرته ولا جواب سؤال شاد هي ولا هي هلا ما سنت ولا قادتك السلام عليكم هلو ها هلا ها السلام عليكم وعليكم السلام كسروا برامجك ابو ودها ما قاعد مش سؤال لسه اني وحن كتر هدلايا لندن سفي عن ايه وهلا صعدت برامجك هذا وين هذا وين absolutely مريم السؤال ويد ربط فلا او نيلس كو سابسن مريم سؤالة ام ويدين سؤالة اي دياسن العباء هي هالك سطور ام اغلي هالك حرف وحاواي اني وحاواي بارادا قتل oo sad alaayaan gatay alaabti aan gatay jaadaradii ayaa i qancin waayay cool marka walaalow arrintaas aan rabay inaan Maryam weydiiyo walaashay si fiican waa su'aal ficada oo ma santahay waa kaaga jawaab doontaa insha Allah hadii su'aal kale jirin qadka kale salaam aleekum hello okay Maryam daawadayaasha runtii waqtigana inkastoo wax yahay anagana hadaladeen oo bateen inta badan daawadayaasha waxay weydinayaan haddii uu hormoodka Soomaaliga soo hadlay Sweden oo kale Sweden ha Sweden iyo Jarmalka waa isku dhabayeen su'aalahooda xarumo ma kulayeen marka laga reebo Ingiriiska meel kale ama salaam loo geey karaa oo hadda u baahdo alaab kale oo soo dirsado Sweden mu'minayna inuu ku yaalo Jarmalka waan filaa Sweden delivery hadda noqoto cargo kale ka iska bixinayaan qofka of course wala geenaya waan u direna cargo yani waxa ka wada alaabta lagu tago ama qarashkiir lagu tala galay in lagu bixiyo aha adiga shipping markabka la saaray markabka ha sax markabkaas ayto hadda iska bixinayaan waa loo sameynaya halha alaabta iyo waxa dhan waan kala hadli karaa telefoonkayga mobile ka deega soo wacan okay kan hadda shaashada saaran interested yahay waan mid taqaana ka caawineena
wiilka kaloo jermankana waan dhahay jermanka I think inuu ku yaalo gabadha ugu dambeysana I think ina dhahda joodari haddii aan ku qaatay jief si fiican ma liga celin karaa joodariga badanaa because hygiene ahaan nadaafad ahaan ma la celiyo caafimaadka ahaan dhanka caafimaadka bcause qofka hadduu markuu seexdo joodariga ma la celin karo okay mar hadduu qaato uu ku seexdo uu ku seexdo bacda hadduu marka furo bas waaye sharciga waddanka laakin ma la celin karo waa joodariga laakiin alaabta kale maxaa la dhahaa waxay ku xiran tahay haddee fuulti tahay haddee haleysan tahay iyo waxyaabaad joodariga only way lagu celin karaa asagana waa fuulti hadduu yahay maahaka jirto xagga maxaa la dhahaa joodariga hadduu isku dhex dhacsan yahay ama wax kaaleysan ama duntiisa ka furfuran tahay waxyaabahaasito kale waa la celinaya laakiin haddii dhahdo oo ma ka helin oo mataqaanaa daas waa iska fiirne hada dadka badanaa laakiin xoogaa waxay ka complain garayaan bil ayaka markay ku jiifaan oo kale calashaan waxay dareemayaan inaysan ku fiicnaan joodariyaasha badanaane oo orthopedica ah maxaa ladhaha saas waaye within one month gudihiis two month gudihiis xoogaha inaad ku yara xanuunsata dhici karta laakiin after that waa soo fiicnaanaysaa waa dareemaysaa laqabsi jirkaa la qabsanayo jirkaa la qabsanayo so because orthopedic waaye wuxuu u fiican yahay lafaha iyo maxaalaa inay jirka lawaylada oo kale yani oo gooni wax ugu baahan oo kale waa joodariyaasha special made mugtahay waxaa loo sameeyey dadka sigaar ah ha dadka waxaa loogu talagalay lafooda iyo marka bisha ugu horeyso maybe inaad xogaha inta la qabsanaysid aad dareentid laakiin ka badanaa dadka markaymicnaheed ma aha inuu joodarigawax kale ay jiraan lakin waxa logu talagalo waaya bilooyin kadib okay u noqonaya xaalad of course dadka badanaa marka ay soo wacaan like dadaa sanad haystay joodariga labo sano wallahi way imaadaan maamooyin waxay dhahaan maasha allah aada ugu fiicnaane oo joodarigaas inta ka horeysa dhabar xanuun lafa xanuun aan hayay ha laakiin markaa isticmaalnay kadib wax badanaan haysanay hadda waxaan dareemaynaa mataqaana caafimaad maasha allah waxaa jira hadda shaashada oo kale waxyaabaha saaran caruurta oo kale armaajooyinkooda kala duwan qalabka ay ku ciyaaraan waxyaaba badan jira macnaha ma kala duwan yahay mis waa isku dhex yaaca gabdhaha iyo wiilisha oo kale design ma siisiin tusaale ahaan oo qaab dhinaca gabdhaha dhinaca wiilishaashada saaran oo kale qolkaas oo kale maxaa loo isticmaali karaa wiilisha gabdhaha maxaa dhahay kalarada iyo designka badanaa wiilasha xoogaha waa adagyihiin blue blue iyo waxaa la siiyaa mataqaanaa laakiin waa siday jecelyihiin sida la jecel yahay in laga dhigo waa wiilasha ha xoogaa taftaf in laga dhigo gabdhahana waxaa la siiyaa soft color pinky oo kale ama ha haddana design loo sameeyaa alaabtooda badanaa kuwaanna waa rangiga cusub oo hadda soo baxay habeen horeed gabara aada uga heshay markay aragtay waa ha completely new design waa designaan haddana mala dareemayo inaa sariir tahay ha sariir inay tahay maba la dareemayo ciyaalka markay arkaan waxa waaye way ku indhasarcaayaan aad ufiican because kalaro kala duwan xitaa carbetka ama rooga dhulka yaalo wuxuu waa isku egyihin waa laisku soo bixiyey saqafka kale oo sare ayuu egyahay haddana wiilashii gabdhaha way isticmaali karaan labadaba ma ahan mataqaanaa mid waxaa jira oo labadaba isticmaali karaan haddii hadda waddankaanetun guryihiis waa yaridihiin cariir waaye ilmihii inaad isku darsid waaye haddii wiilii gabar guri qol ku isticmaalayaan qolkii pink ama blue mid nima ka dhigi kartid waa qasab xoogaa waa inaad marka neutral color a ka dhigtid oo cadeeskii brownkii waxyaabihii ha wiilkin ku qanaco gabadhi inuu ku qanacdo aad iyo aad dib aan isku soo laaban doonaa kalarkaasi caruurta lagu talagalay iyo weliba nils waxyaabaha ee ka damacsan tahay sanadaha soo socda weliba ciidda laga yaabo qadka xiga asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaa kusoo dhawo barnaamijka magacaa meesha kasoo hadlayso walaa waxaan kasoo hadlaya moodanka jarmalka waxaa la yihahdaa mandeq xasan aadan jarmalka miya ha haye mandeq kusoo dhawo barnaamijka waa la socotaa fila walaa waan la socdaa barnaamijka laakiin waxaan rabaa jarmalka ma ku leeyihin iyaga hadday ka jawaabtay adi daqiiqada ka hor inkastoo haddaa maqashay su-aasha waa fiicnaa laheed hadda unbaan la soo gaaray hay waa maadsan tahay maryam abaayo jermanka waa u malaynayaa inaad laakiin hubiyo waaye contoniyolixda waddane inay ka mid tahay ee u badan tahay waxay ku xiran tahay mandeeq sida hadday ka dhawaajisay ee maryam tusaalean haddaa qaadato alaabta waxaa laga yaabaa ina fiiga ama lacagtii yar oo shipinka ama markabka logu talga inaad iska bixiso kadibna si toos isbuuc gudihiis maybe inay qaadato in jarmalka meeshaa ka joogto lagu keeno ma laga yaaba marka alaab inaad ka qaadato oo sidaas maa damacsan tahay mise keliya xarunta haribt inaa ogaato walaal codkaaga si fiican uma maqlaayo may maqashaa hadda
هداي وحيد أحضي مريم تصالحان أذيك هدا دمع سنتا إن ألاب كقاضتو سرير أما كراس تكالدوين إن نيلس وحيفون ذينة إن أبحسو تصالحان أذيك أو كستمركا أما معاميشا إن العكتا مركبك لو تلقى لها مشيبينك وحيالها لو يقانو إن كو صودرتو كدن أسبوع أما لو أسبوع قد يسا أن يكو كينتو هالكاسي مركا هدا دمع سنتا إن ألاب أكي إبستو مريم وحيفون ذينة إنت كالي ماكو مفهوم. ها طبعاً كله توه حل شكوفة مسوا ما ولا. ها أوكي وياها مريم مريم مندق وحكنا لعيسى يعني ألعاب تقابك وضل بنيسو هذا الموبايل كيجا هذا الموبايل كله سعره قيسو قد كله شتاء. لا هذا ويجران موبايل كيجا هذا يقصو بعض أما صور وقدره هذا يسند ربين تحسن توس ويب سايت كنا نشجنو. سفيان. ااا هل كاس كفير يسو. أبسوط. بحقيقة عيو مغعيو ذقيمه وهذا هل كاس لوضع شيءكو. ااا مركز كده بناء سيد لوه شيء متقنا العقد كوب بحنا هاد. أبسوط. كده من المتقنا لاضدره. ااا ما عندي قاب كي يعني هذا كل حرير كتاكوف وما دام ودن كلا أجوكتو تليفونك. هلا واك جوي ماندير وحرجنا ان ميل كان ما دام اكسو هليسي قفكه تصالحان انت او قد بين علابها اوفركا او نو سو سودا او فرسيمي قال كينا فقي او نو كاد دونو هلكاسي حدي قفكه سويدن او كلا جرمك او نو سخريراي ذا بيست واي اما قابك او وراكسن او قفكه او سخرير كرو او هيل كرو ايميلا I think website ma telefona ma telegram best way telephone ka way okay. because telephone ka toos aniga ila soo xariirayaan sifaan en masuurada yar ka soo gudiraaya wixii qiimihi aniga ma taqaan la hadlaayo oo ma taqaan u dhaxeena ay ki sida dadka qofka asoo imaado kala dukaanka amal ka dhigaaya telephone ka muhiimsan si qofka I think that's sida ugu fudud ha absolutely hadii hada website ka gala galaano kale qiimihi mu ku yaal muuta website ka ama email address dahan xoga waqti dheer ay qaadanaysa laakiin telephone ka straight away waa ala oo maasan tahay Maryam ayay ahayd oo Bramish ka martino ugu ah wiilana Bramish ka ayaa kugu jirnaa Niles ku saabsan oo ah shirkad Turkish alaabta kala duwan ay kale doontin kaliya ma ahan sida Maryam ay noo sheegtay inay qalabeeyaan guriyaha marsi waxa jira sida dayba taajir oo kale naga soo xiriiray magaalada London oo sheegay in hadii ay u baahayeen dukaamada in la qalabeey karo kasto Maryam ay ka jawaabtay dukaan waliba waa la qalabeey karaa engineer-ka Niles dukaamada waa qalabeeyaan sida filayo qadar yar xaysiis ah kadib ayaa dib isku soo laaban doona anagoo sidoo kale Maryam markaas inoo sii wado doonta ofarada ay waliba een qiimo dhimista bishan ay ugu talagashay oo waxyaabo qarsoon dib ayaa ka daawan doonta barnaamijka. Waa dukaankii Niles Furniture Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyay oo ku faafsan kontinentka wadan. Niles Furniture Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareeso ayaa hadda waxa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajab gelin doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 100% ah iyo 5 sano deyn aan raba lahayn. Keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da 273 4th Street Edmonton ayaa la idinkaga furay. Niles Furniture Design, nolol raaxo leh. adiga adiga oo maasantii la socodka barnaamijkan gaarka ah oo Niles ku saabsan oo Maryamna barnaamijka marti ay ku tahay Maryam inta ugu gudbin su'aalaha kale marka hore madama qadadka daawadaashi halkaas ay ku jireen assalaamu alaykum marka hore adiga waxa rajaynayaa in madama waqtigan gabgab uu yahay in maxaa oo baaqaysa inta baaqad sanad ay gaarin bishan marka laga reebo bilaha soo socda ama bishan May oo faro oo dadka Soomaalida tar u aho yani madama bijabkin oo skiriye oo qomida kale alamideen ma sha Allah waa ladan lahay laakiin waxa jiro yani in qofka Soomaaliga ayaa gaar oo iska jirta salaahan dadka aruuska oo kale in waxa iska raban waxa macquul ah marka oo ugu talgashay en horta qof walba oo imaado budgetkiisa wax en deeqay waheena sifaan haddii qofka dhahay wax lacag badan ma haysto amal oo waxa raba inaan wax yar inaan isku deeqsiyo gurigooda sharaxdo sifaan waan u sameyn karnaa haduu qofka dhahayaa inaa tartiib tartiib aan rabaa inaa u bixiyo hadda wax ma haayo waan u sameyn karnaa qof walba soo jecel yahay markaas waan u sameynaa alaab quruxoon inay helaan wax badan waqti dheer heesanayaan hadana jeebkooda aanan dilaacin abuuxin ma taqaana in kadigeenin qof balka waan u sameynaa insha Allah wax waliba okay marka madama sida hadda ay sheegtay
dadka jarmalka iyo wadamada kale ku nool telefoon ay soo xiriirin. Haddii anigu London joogo, website-ka aan ku soo qoro orderka saan isaan rabaa kuraasta sadda oo kale, maanta adiga nasiib aa u yeelatay inaad ku fadhiisato oo aniga maadaama aa helin, laakiin adiga kuraastaas oo kale u baahana, haddii aa dhaho tusaale ahaan sidee ku heli karaa by website, macquul ma tahay? Website-ka wixii online problem waxa waaye kalarada iyo marka dooranaysid kalarada si fiican maad u arki karaysid, laakiin waxaad ka arki kartaa insha allah haddii anaka noo imaasid ama aan aniga masawirada kusoo diro, marka saas ay ugu fiican tahay. Laakiin haddaad dooranaysid jif ama mataqaana waxyaabaha aan kalar u baahnayn, caadi waaye website-ka ka dalban kartaa. Aad iyo aad, inkastoo waqtiga gabagaba uu yahay, waxaa tahay wakiil ka socda Neil sida hore u sheegay, waqtiga aan uu gaaban yahay, community badan ama jaaliyad badan halkan maasha allah soomaali ku nool, adigana gabadha soomaaliyeed halkaas Neil u jooga tahay, fariintaada ugu dambeysa oo bulshada waxaa ku dhahayaa intii sanada la gaarin ramadaanka weligiina si fiicanna u sharaxteen qofka u baahan oo faradan kasoo gaara insha allah, aniga meesha idin joogo maalmaha aniga joogan gabar kale oo soomaaliya baa joogto oo hadda noo bilaawday, sidaan mataqaanaa gabadha hadda way bilaabaysaa insha allah adiga asbuucaaneto maalmaha sabtidii axadda aniga joogin ayadaa joogto, inta kalena aanan idin joogo, waxaan u joognaa insha allah inaan soomaalida caawino, waxa ugu fiicanaan siino, haddana aan ka dhaadhicin ka dhicinno dadkan kale uga hiilino dadkan kale bulshada kale oo aala shaqaysiin wala shaqeyn, yani labada dhinacba soo ayakana ka faa'iidaan soomaalidana aan mataqaana aan u helno wax ugu fiican ayaka. Aad iyo aad ayaa umaadsan tahay Maryam Maxamed oo barnaamijka marti ugu ahayd oo Neil Spaniger oo ka howlgasha magaalada London. Aad aa umaadsan tahay Maryam waqtigaaga gaarka ah oo Neil aad siisay TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudiri, waliba sidoo kale Xamduuni, waxaana barnaamijka farsameynayay Cabdixakiin Alfaqih Tulwayna, barnaamijka gacan weyn ayuu ku geystay maadaama istuudiyaha uu ku sugnaa oo fikir badan halkaasi ku darsaday, cagtana sidoo kale asaguna barnaamijka waa ka mid ahaa. Anigu Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid waana socodsiin intaan kulmayno aniga iyo weliba Maryam oo Neil iska socda, waxaa ballanteena oo tahay Neil Spaniger iyo weliba maalmaha soo socda Maryam nigu soo dhaweyn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waa dukaankii Neil Spaniger Design oo hadda la idinkaga furay Edmonton, dukaamaha Turkiga kii ugu sareeyey oo ku faafsan 56 wadan. Neil Spaniger Design alaabtiisana ay tahay mid aad u tayo sareyso ayaa hadda waxaa la idinkaga furay London, samaystiisana uu yahay mid aad idin cajab gelini doono. Waxaad naga helaysiin qiimo dhimis ilaa iyo 150 ah iyo 5 sano dayn aan raba lahayn, keenistii iyo rakibidii oo bilaash ah. Kusoo dhawaada dukaanka Turkiga ee ugu weyn dukaamaha UK-da 273 4th Street Edmonton ayaa la idinkaga furay Neil Spaniger Design, nolol raaxa leh.